in aan abaal marino oo nidaahno dadkii 12kii bilood ee 2021 ugu firfircoonaa dhinac kasta ahaataba inaanu nidaahno waad mahadsan tihiin waxqabadka waxa noo qabsoomay markaan imiday waxaan u kuurgalay bal gobolkan awdal xaaladda uu ku sugan yahay deegaan ugu horeyn markaan ka imaaday shaqaalaha waxqabadka waxa noo qabsoomay waxaan ka bilownay ugu horeyn magaalada Koorniheega Galbeedka Kidiile waxaan ku xajisiinay gobolka kormeerka gobolka guud ahaan waan ku soo wada marnay Cali Xayid baan ka soo bilownay waxaan ku xajisiinay degmada Bakii khaasatan Old Bakii waxaan la kulanay golaha deegaanka degmada Bakii Ruqi waxaan ku xajisiinay inaan la fadhiisano golaha deegaanka degmada Luqayn aan la fadhiisto macallimaayirka uu gaaminayo si aan ugala hadalno xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka degmada Luqaya iyo oo deegaankaas oo macal badii marine environment-ka uu ku jiro duurjoogtii iyo haddii waxba la dhoofinayo aad ogtiin inay xeeb tahay waxaan ku xajisiinay xeego degmada xeego daracase iyo degmada maayirkii oo caawan jeclaa inuu joogo isaguna aada nooga gacan siiyey noolana shaqeeya qolqol degmada Aduqulceed waan soo marnay markaan intaa ka nimidna waxa noogu beeraha dowladda ay leedahay sida beerta jaamacadda Cammuud ku taaleed aragteen oo nimika u asteynayna inay noqoto regional nursery farm and climate change adaptation hay noqoto meel dhirta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay caanka uu ku yahay iyo kuwa kale in lagu kaydiyo lagulana dagaalamo isbeddelka cimilada aan horta u soo dhaweynaynaa maanta isuduwaha deegaanka iyo isbeddelka cimiladu in uu shaqaalihii dhiirigeliyo oo gobolka ugu horeeyo waananu wax lagaga dayan doono in shaqaalaha hadda la tirtirsiiyo dhammaanna Soomaaliland wasaaradihii guud ay wadaan oo waxyaabo shaqaalaha dhiirigelin noqon karaa dhammaan shaqaalweynaha maanta xagan lagu abaal marinayaana waxaan leenahay hambalyo waa markii ugu horreysay ee shaqaalaha heer gobola loo sameeyo dhiirigelintan shaqaalaweynaha wasaaradda heer gobol waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin marka Cabdiwahaab dasuna wanaagsan buu runtii bilaabay waxaan rajaynaynaa inaanu anaguna hadaanu shirkadeed ganacsigan ayaan ku dayan doonaa insha Allah isduwayaasha kale la saa Ismaaciil sheegay wax rajaynaya bal nambarkan faraha badan leeyahay la sheegay wasaaradda ka shaqeeyaan la leeyahay inaanu aragno oo in la wax weeyaan la hambalyeeyo oo in la dhiirigeliyo oo in kor loo soo qaado waxqabadka quruxda badan leh ee uu 4 bilood ee uu joogay oo gobolka ka sameeyay isagoo maamul wanaagna la yimiday wasaaradda gudaha ee isku duwe aad iyo aad baan ka shaqaalahan kuugu hambalyeynaa marka aniguna waxaan kaaga marxaati ka ayaa runtii inaad waxqabad fiican gobolka ka qabatay saadaalad waxa ku qosaynaa iyagana shaqaalaha qof kasta oo magaraysa waxqabad leh isagoo abaal mariyo anagana aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa isku duwaha wasaaradda maanta wax kastoo meesha ku soo maray qof soo la bedelay soo calaysan murida ka baxa abaalmarinta maanta nabaal mariyay lan xusuustay taana aad iyo aad baan ugu mahadiyay qof aad baan u hambalyeynayaa waa xafladan cidda loo qabtay ee iyagu boqlan shaqaalaha kalena waxaan ogahay intaa kale ee wasaaraddana inay shaqo fiican qabteen iyaguna muhiimaduna waxa weeyaan in dadku ay arkaan wax dhiirigelinaya oo danaynaya aad baan u soo dhaweynayaa waxaan leeyahay wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee gobolka in bal horta shaqaalihii si ay u dhiiradaan la tuso ila ifafaalo fiican waxaa jiri doonta hadduu ilaahay raado laba abaalmarinood oo runtii si heer qarana oo runtii mid hay-adda shaqaalaha ay qaban doonto oo heer qarana iyo mid wasaaradda deegaanka ay qaban doonto oo heer qarana runtii waxaanu rajaynaynaa in dadka caawa halkaa lagu soo xusay inay insha Allah labada abaalmarinood ay ka mid noqdaan hadduu ilaahay raado si aad arkaysaa in isku duwaha wasaaradda iyo shaqaaluhu ay runtii intii hore ka sii labalaabeen annaguna waxaan ballan qaadaynaa wax kastoo aanu helno haddii noqoto shaqaale haddii noqoto dalacaad haddii noqoto kharashaad kale haddii noqoto abaalmarin kale inaanu number 1 ka dhigno oo insha Allah gobolkan si gaar ah aanu eegno shaqaalaha sanadkan wixii soo baxana insha Allah aanu wasaaradda gaar ahaan gobolka laga qori doono hadduu ilaahay raado isduwaha shaqaynayna shaqadiisa ka soo baxaynin
حفيز كما تشوغيو سيدا أنيغو مصطفى حقيقي فرينتو قبل خا هدي أشقين وهايو أنا الحفيز كما تشوغين برنسا خو قبل واحد مدحوينه هكو بلنسين يو السيهر دبا قفك عن قران كداعدو هين لما تقان لاي ربين الهوستا أهولك لك وضو توشكال قوي فينا يوال قبانيا قفك لو سيدا عدو هابو كلا لكينا